guri cusub, nolol cusub, waxyaabo badan baa isbeddel ku socda. Aragtiyo, dhawaaqyo, caraf cusub, cunto qariib kugu ah, xeerar ad adag ee dhanka nolosha. Haddana waxaa jira hal shay oo weli sidiisa ah: jacaylka aad reerkaaga u qabto. Hooyooyin, wiilal, xaasas, walaalo, waxaad rabtaa in dhammaantooda ay noqdaan kuwo faraxsan oo fayaqab ah. Waan ku caawin karnaa. Dunidan cusub aan kula hagno. Si wada jir ayaan ku dhisi karnaa qoysas fayo qaba, iyo adiga oo fayo qaba. Inta jawiga uu sii qaboobayo marka la gaaro xilliga dayrta iyo xilliga jiilaalka, qoysas badan waxay raadiyaan waxyaabaha ay gurigooda kuleyl ugu shidi lahaayeen. Barta dabka laga shido, makiinada kuleylka iyo makiinada cuntada ee qoryaha lagu shido ayaa guriga kuleylin karta, laakiin sidoo kale halis ayay noqon karaan haddii sida loogu talagalay aan loo isticmaalin. Waxyaabaha guriga lagu kululeeyo korontada lagu shido ayaa dad badan ku geeriyooda, laakiin dabkan intooda badan iyo geerida intooda badan ayaa ah wax laga hortegi karo iyada oo la raacayo talooyinka ku aadan dhanka ammaanka. Si qoyskaaga aad uga ilaaliso, samee zoone ammaan ah. Ugu yaraan 3 fiid ha u jiro dhammaan meelaha kuleylka uu ka soo baxo. Ka soo saar dhammaan wax kasta oo dabka uu qabsan karo, sida dharka, daahyada, waraaqaha, waxyaabaha elektarooniga ama saabaanta. Carruurta ama xayawaanka guriga lagu rabaayadaysto ha u ogolaan inay ku ciyaaraan zoonaha ammaanka, oo markastaaba iska dami waxyaabaha guriga lagu kululeeyo goorta qolka aad ka tegayso ama sariirta aad seexanayso. Barta korontada la geliyo ee bareesada korontada ha ku wada xirin, ama fiilooyinka korontada katiifada ha ku daboolin. Fiilooyinka way kululaan karaan oo dab ayaa ka kici kara. Haddii gurigaaga aad ku kululeyso barta dabka laga shido ee gurigaaga, qof xirfad leh ha kuu baaro oo barta qaaca bixisa sanad kasta ha kuu nadiifiyo ka hor inta barta dabka laga shido aadan isticmaalin. Muraayad shub ah dhig barta dabka laga shido horteeda si dabkii soo booda uusan qolka ku soo dhicin. Ha shidin qoryaha, warqadaha laablaabma ama laamaha geedka Christmaska oo barta dabka laga shido ha gelin. Marka dambaska aad ka nadiifinayso, iska hubi in dambaska uu qabow yahay ka hor inta aadan ka qaadin. Ku shub weel bir ah oo dhig meel gurigaaga ka fog oo ammaan ah. Marnaba ha isticmaalin makiinada cuntada, foornada ama makiinada hilibka lagu dubo si gurigaaga aad ugu kululeyso. Haddii aad isticmaalayso kululeyso shidaal ku shaqeysa, kaliya isticmaal shidaalka warshadda soo saartay ku talinayso. Iska xaqiiji qaaca kuleylisada ka soo baxa si fiican dibadda loo saaro. Qaaca kuleylisada ka yimaada qaar waxay dhaliyaan qaaca carbon monoxide-ka. Waa hawo dilaa ah oo aan ishu qaban karin, sankuna urin karin. Gurigaaga ku rakib qalabka sheega hawada carbon monoxide-ka oo bil kasta batteriga iska hubi goorta digniin bixiyaha qiica aad tijaabinayso. Si hoos aad ugu dhigto qarashka kuleyliska guriga ee gurigaaga, daahyada gurigaaga iska fur inta maalinta lagu jiro si gurigaaga ay u soo gasho ifka qorraxda ee maalinkii. Albaabada iyo dariishadahaaga waxaad ku dhejin kartaa shay ama balaastig reebaya in hawo ay ka soo gasho meelaha jaban ama boqsan, si hawo qabow ah guriga aysan u soo gelin.
makiinada cuntada ee qoryaha lagu gubo iyo barta dabka laga shido ayaa ah qaab la awoodi karo oo si ammaan ahba gurigaaga ugu kululeyn karta. Raac talasiinta ammaanka ah oo la ictiraafsan yahay si qoyskaaga aad dabka uga ilaaliso. Wadajir uga wada shaqaynaynaa si aan u dhisno qoysas faya qaba iyo adiga oo faya qaba.